أحمد محمد السلام أحمد مدوبي مدحوينها ما ملقبلات كا سوماليات جوبلان يا سعدي لصور دافي اسكو شاندين الحكا قادس كو سمي قار كميدا قولها وسيرة دا ما ملقاسي وريتك سو بحدي مدحتوه دا جوبلان سمار كان وكوس حنا مدحوين أحمد مدوبي ايا لغو شاقين اسكو شاندين لغو سمي لا يكوبي طبان حبناو دو كميدا قولها وسيرة دا ما ملقاسي يضون حبناها سيكا سو مقدين وسيرة عصوب وسارة دا اسبدل كا لغو سمي ايا وحا كميدا وسارة دا قرصور كا عدالة دي عرمها الدين تا وسارة دا قرشين تاي حرير كا عالمي غا وسارة دا عافمات كا وسارة دا رمها الدستور كي فدرال كي يكوه كلا دعون كوغين كا جوبلان محموسي aadan ayaa u akhri warbaahinta wareegtadaasi ujeedada isku shaandeyn iyo magacaabis xubno golaha wasiirada madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubaland cutubkiisa 4aad qodobka 72aad farqada 3aad ee ku aadan awooda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka Jubaland markuu arkay baahida degdegga ah ee loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dowlad goboleedka Jubaland markuu la tashaday madaxweynaha ku xigeenada dowlad goboleedka Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu isku bedelaya kuna magacaabaya xubno kamid ah golaha wasiirada Jubaland koo mudane Maxamed Yuusuf Umar wasiirka garsoorka cadaaladda iyo arrimaha diinta mudane Aadan Ibrahim oo xirsi wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga injineer Ismaaciil Axmed Gars wasiirka howlaha guud iyo green mudane Cismaan Hussein Fayruus wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdinuur Cali Aadan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dr. Mursal Maxamed Khalif wasiirka caafimaadka injineer Cabdi Hussein Maxamed wasiirka warfaafinta tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta mudane Aidid Suleiman Hash wasiirka deegaanka iyo dalxiiska mudane Umar Maxamed Cabdi wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka mudane Maxamed Xasan Maxamed wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wasiirka macdanta tamarta iyo biyaha sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareen saacadaha soo socda la filayo in iyana isku shaandheyn lagu sameyn doono qaar ka mid ah wasiir ku xigeenada iyo wasiir duulayaasha maamulkaasi Jubaland talaabadan ayaa u muuqata qorshe madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoob uu ku doonayo inuu isbeddel dhab ah ku sameeyo hoggaanka maamulkaasi gaar ahaan golaha wasiirada ee Jubaland.